ka adkeeshaan iyo siyaasada isdiidan kuwa isogol ee sarasabeynaya geeska Afrika haweenay lagu magacaabo Nuurto Isaaq Aadan ayaa waxay baafineysa walaalaheed la dhashay oo ilmaadeer raayihiin kuwaas oo ka soo jeeda sida ay sheegtay digil aw mirifle ama si kale hadaan u dhignay raxweyn qoomiyadda Maylan gabadhaasi oo ku nool sida ay noo sheegtay xiriyaha dhadhaab ee waddanka Kenya qaxootiga waxay leedahay waa baafinta la yaab kale sida aan ciwaanka uga dhignay waxay leedahay sanadkii 1993kii 2009kii waqtiga ku beegan markii cagabararka iyo abaartu ay ka dhaceen Soomaaliya gaar ahaan gobolkan wabiyada ee Maylan tuulo u dhow magaalada Baydhabo ee ku taala gobolka Bay state ka Maylan lagu magacaabo Aruudo tuuladaasi waxaa baahi iyo abaar uga soo qaxay qoys aan walaalanahay hooyadood iyo aabahood waxay siteen waxay tilmaantay 6 caruur ah caruurtaasi aabahood waa adeerkay laxmi ah hooyadoodna waxa weeye way is soo raaceen abaartii oo kululay daraadeed aabahood ayaa geeriyooday caruurta waa cagabararkii sanadkii 1992 aabahood markuu geeriyooday haddana waxaa sidaa u dheereyn kadib waxaa ka daba geeriyooday hooyadoodii macaaneyd caruurtii waxay noqdeen sida gabadhan ay leedahay lagu magacaabo Nuurto Isaaq Yarow Nuurto Isaaq Yarow hooyo iyaduna markay geeriyootay hooyo macaan caruurtii lixda ahayd waxaa laga register gareeyay kuleej ku yaala magaalada Baydhabo oo markaasi dadka agoonta ah ama caruurta agoonta ah lagu ururinayay kuleejka Baydhabo marka lagu qoray waxay tilmaantay caruurtaasi waxaa u timaaday gabadh cadaan ah oo ka timaaday waddanka Mareykanka lagu magacaabo bay tiri Susan gabadhaasi cadaanka Mareykanka Susan waxay tiri ilmahan waxaan doonayaa inaan anigu kafaalo qaado noloshooda adduunka inta ay ku nool yihiin Susan gabadhii iyada ayaa ilmihii iyada ayaa lagu wareejiyay xilligaasna waxaa jiray abaar ba'an ilmahana ehel markaasi u dhowaa oo kale ma jirin marka dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah gaar ahaan digli iyo miriflaha markaasi tarab u dhamaanayay oo abaarta gacan ku samayska ah markay xoolahooda iyo bakaarooda laga dhacay sababsadeen oo man-made catastrophe lagu sameeyay waxay tiri ilmahaasi 1993kii ayaa Suusan wadatay oo waxaa laga dhoofiyey garoonka Shati Guduud International Airport khasabna kuma aysan wadan ilmaha sida ay sheegtay laakiin ogolaansho loo ogolaaday dadkii markaasi mas-uulka ka ahaa xeradaasi kuleejada ee Soomaaliyeed ayaa markaysay siiyay maadaama la dhamaanayay anaa badbaadsanayay tiri gabadhan waxay tiri ilmahaasi ma aysan dhihin sida ilmaha kale ee kuleejka ku jira meesha ay ku jiraan baan ku xanaaneynayaa balse laakiin waxay tiri waan qaadanayaa noloshooda ayaan damaanad qaadayaa markii loo ogolaaday caruurtaasi lix bay ahaayeen bay dhahday garoonka ayaa laga dhoofiyey ilaa iyo maantay jaan iyo cirib meesha ilmahaasi ay dhigeen ma naqaano gabadhan waxay leedahay ilmahaasi xigtada keliya ay leeyihiin maantay waa aniga iyo wiilka aniga iqabo oo ma arkayse adeerkay laxmi dhalay waxay leedahay Nuurto Isaaq Yarow oo dhadhaab ku nool ilmahaasi waxaan isku nahay yacni aabahay iyo aabahood iyo ninka aniga hadda iqaba waa isku aabo isku hooyo waa dad dhashay gabadhan waxay leedahay
ilmaha da'doodu markaas waxay kala ahayd ninka ugu weyn waxa lagu magacaabay wiilka ugu weyn markayse Isaaq Aadan Isaaq oo macnihi afka mayga hadii la macneeyana uu yahay Isaaq Aadan Isaaq macnihi Isaaq Aadan Isaaq ayaa lagu magacaabay daadiisuna waxay ahayd 12 sano cunugaasi kan labaadna tan labaadna waxa lagu magacaabay Nuuriyo Isaaq Aadan Isaaq Nuuriyo Isaaq Aadan Isaaq iyadana 12 sano jir ayay ahayd bay leedahay markaasi 1993kii la qaaday waxa ku xigay Yuusuf Isaaq Aadan Isaaq oo isaguna markaasi ahaa 8 sano jir kan afaraadna waxa uu ahaa Maxamed Isaaq Aadan Isaaq oo markaasi daadiisu ay ahayd 6 sano jir gabadhan waxay tiri labada kale in ay gabdha ahaayeen iyo inay wiilal ahaayeen iyo in wiil iyo gabar ay isugu jireen ma naqaano macnii wiilka 6 jirka ah laba ayaa ka dambeysay oo yar yar ah waxa la qiyaasayaa ilmahan laba sano inay kala weynaayeen wiilka ugu weyn Isaaq Aadan Isaaq ayaa la yiraahdaa waa 12 sano jir buu ahaa bay leedahay gabadhana Nuuriyo Isaaq Aadan Isaaq 12 sano jir bay ahayd bay leedahay laba sano ay kala weeyeen Yuusuf Isaaq Aadan Isaaq isagana daadiisu 8 sano jir ayay ahayd markaasi sida ay leedahay Maxamed Aadan Isaaq Maxamed Isaaq Aadan Isaaq isaguna 6 sano jir ayuu ahaa markaasi laba ayaa ka yarayd laakiin labadaasi been ma sheegi karay dhahday ma wiilal bay ahaayeen ma gabdhay ahaayeen ma helo waxaana la qiyaasayaa in labadaasi 4 jir iyo 2 jir ay kala ahaayeen haddaba waxay leedahay gabadhan Susan la leeyahay markii airport-ka caruurtaasi ay kala tagtay ay kala dhooftay Baydhabo Shati Guduud International Airport sanadkii 1993kii Mareykanka ay la soo aaday ilaa iyo hadda macnihi iyadana war lagama hayo oo gobolkii dib ugu ma soo noqon ilmihii wax information ama warbixina soo ma gudbinin ilmihiina ilaa iyo maantay macnihi meeshaasaan joognaa war dadkeena naga maqan war aabayaasheen iyo hooyooyinkeena way dhinteen ilmo adeeraan leenahay habaryaraan leenahay lagama hayay dhahday dadkaasa naga maqan haddii dadka maqan nololna aadan ku ogeyn geerina aadan ku ogeyn qofka haddii intuu geeriyooda qabri la geliyo waa ka samri kartaa bay tiri laakiin walaalaheena oo maantay nolol iyo geeri aynan ku ogeyn oo markayse la qiyaasayo in maantay kan ugu weyn 40 iyo dhowr sano uu jiro oo dad waaweyn ah baaluq ah dhayan gaar ah inaan la'nahay waxa weeye kama seexano macnihi calool xanuun ayaa naga haya warbaahinta Southern Media Corporation waxaan codsanayaa bay leedahay in dadkaasi la ila baafiyo haddaba ilmahaasi aabahood waanu garanay hooyadood waxaa lagu magacaabaa bay leedahay Xabiibe Aadan Mursal Soomaalida qabiil bay isku fahmaysaa ilmahan hooyadood waxaa lagu sheegay in ay u dhalatay beesha Garwaale oo ka soo jeeda Digil Awmirifle Maylan hooyadoodna aabahoodna in uu yahay qabiilka Hariin oo waliba uu ka sii yahay bay ii sheegtay nimanka la yiraahdo Idmoole oo ka tirsan Hariin in ay ka sii yihiin Digil iyo Mirifle waa 30 sano ayay caruurtaasi ka maqan yihiin magaalada Baydhabo laga qaaday oo gabadhaasi cadaanka Mareykanka Susan tiri anaa kafaalo qaaday noloshooda macnihi lagula wareejiyey ka dhoofsatay Shati Guduud International Airport Mareykanka ayayna ula soo kacday dibna uma soo noqonin gabadhaasi marka qof walba oo Soomaali ah iyo dadka aan Soomaalida ahayn ee afafka kala duwan idaacaddan loogu turjumo cadaan iyo madowba leh shanta qaaradood meel walba ay joogaan waxaa laga codsanayaa si naxariis leh in ilmahan 93 laga soo qaaday magaalada Baydhabo loo soo kaxeeyey Amerika iyaga oo hooyadood iyo aabahood abaar ay dishay
مصيبتي جعانكو سمايس كهيد الرحوين ترب ترب أيقو باب أن يصومالي كلا وبضمبا إن معنيه قفكي يقانه ورئي وعال إن أي معركة سيكو سوسيمان نورتو إساق يرو